waddanka Jarmalka dhakhtarkan oo fiidyo uu soo duubay gabadh muslimadan xafiiska uga shaqeyso ayaa hadalhayntii abid ugu weyneed ka dhaliyay. Haddaba si wuxuu jiraan gabadha Siiriyaanka ayaa xafiis u shaqeyso secretary waa dhakhtarkan Jarmalka. Waxaa jiray dumar cusuriyiin inay soo booqdaan dhakhtarka laakiin ay arkaan in gabadh xijaabani ay xafiiska fadhido isla markaana ay cay iyo aflagaado u bilaabaan. dhakhtarkan oo isaguna TikTok isticmaalay isla markii fiidyogiisa la soo baxay dulimi hablihii ornaantii gabadhii muslimada Siiriyaanka ahayd caayaya isla markaana albaabka ayuu toos uga saaray isagoo waliba fiidyo duubaya. haddaba arintaasi waxay hadalhayn weyn ka dhalisay waddanka Jarmalka. saalo socota waddankan cusuriyiintu aad iyo aad u xoogeysanaya ayaa waxa ay la yaabeen inuu dad muwaadiniin waddanka u dhashay uu albaabka ka saaro halka qof qaxoontiyeeno xafiiska u fadhiyo. iyaga ayaa fiidyoyadiisii baahiyay laakiin dadka kale ee waddanka ku nool ee arrimaha cusurnimada ka soo horjeedana way soo dhaweeyeen. haddaba gabadha aad arkaysaan oo ah gabadh wax baratay laakiin asal ahaan Siiriyaana ayaa secretary u ah dhakhtarka Jarmalka oo run ahaantii halka xafiiska maamusho inta uu isagu maqan yahay arrimaha ballamaha iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan howl maalmeedka xafiiska iyada ayaa gacanta ku haysa. laakiin dumarkii Jarmalka markay soo galeen waxay aad ula yaabeen gabadhan xijaaban ee xafiiska gebi ahaanba madaxa ka haysata sidoo kalena maamulaysa. meeshii iska horimaad weyn ayaa ka dhacay ilaa uu sheegay haddii albaabka ka bixi waayaan uu boolis u wici doon. adiga si kula tahay musaxsan yahay mise